بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وجنال كحوكت عالم كوكوسو دواد قوضو بدو قدور كحولان ورقة آن إذينه إنو جنال كادي أتكون عصبتا سبسكراب سارو مدعينا ودن كتوركي غرجب دايب أردوغان وحاقو لكل ما يعوليسكي أقوينا سعودي وحاقو جواب كل سي مدعينا مرايكا دونالد ترامب جنرال كا دقال كحوكم كوكا دي ودن كالليبيا جنال حفتر ووار آن لفين سوساري سعودي جاي مالات كقرشاء إلا هاي وايكون قوبين قدرنا وحاي سوسارتي ورعولوس barnaamijka xogta caalamka ah waxaad ugu soo gudbinaa akhbaraadka dibadda kuwooda ugu waaweyn hadii aad channelkan ku cusubtaa subscribe saaro oo kamid noqo asxaabtay nagu xiran aynu ku bilaawnay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa lagu waramayaa in waqtigan uu wajahayo xaalad aad u adag oo culays ah taasi oo kaga imaanaysa kooxo mucaarad ah iyo sidoo kale jabhada hubaysan madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo xilkaasi in muddo ah hayo ayaa hadda waxa uu wajahayaa xaalad aad u qaraar waxaana laga cabsii qabaa in kacdoonno la qorsheeyay ee waddanka Turkiga magaalooyin waaweyn oo ka mid ah ay ka bilowdaan madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa iminka waxaa lagu eedeynayaa ama eeda ugu weyn ee mucaaradku u jeedinayo ay tahay in uu qaadayo howlgallo aan wax danihi ugu jirin waddanka Turkiga howlgallada lagu eedeynayo ee waddankaasi ay dani ugu jirin waxaa ka mid ah midka uu ku dhawaaqay ee uu doonayo in uu ku galo waddanka Liibiya isla markaana uu meesha kaga saaro jeneraal Khalifa Haftar oo iminka si xoogan kaga dagaalamaya waddankaasi lehna ciidamo aad u xoogan wasiirka difaaca ee waddanka Turkiga ayaa maalmo ka hor ku goodiyay in ay weerari doonaan jeneraalkaasi Liibiya u dhashay haddii uuna joojin dagaalada iyo falqaadada waddankaasi uu ka wado arrintan ayaa waxa ay dunida ku beertay walwal aad u xoogan qaarkoodna waa ay taageereen madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu saameyn ku leeyahay dalal badan oo caalamka ah haba u badnaadaan kuwa carabta ama kuwa muslimiinta ahiye waxaana iminka laga cabsi qabaa in ciidamada Turkigu ay galaan gudaha waddanka Liibiya ciidamada Turki ah ayaa iminka waxa ay ku sugan yihiin waddanka Suuriya halkaasi oo xitaa laga cabsi qabayo in ay dagaal kula wareegaan magaalooyin waaweyn oo iminka ay ku sugan yihiin ciidamada daacadda ah Bashar al-Assad kuwaasi oo dagaalamaya in ka badan muddo 9 sanadood ah Bashar al-Assad ayay dadkiisu diideen sanadkii 2011 ilaa iminkana xilkaasi waxa uu ku haystaa si awood ah waxaana hadda laga cabsi qabaa in si xoog uu kaga saaro waddanka Turkigu awooddaasna uu beeneeyo Bashar al-Assad ayaa markii hore waxa uu ku joogay awood garab ah taasi uu ka helayo saaxiibadiisa caalamka sida Jeenaha iyo sidoo kale Ruushka Vladimir Putin madaxweynaha waddanka Ruushka iyo kan Turkiga ayaa kul hore isku raacay in ay qaadaan tallaabo wada jir ah oo meesha looga saarayo Bashar al-Assad taas ayaana soo dedejin karayso cimri gaabadka awood xileedka madaxweynaha waddankaasi Bashar al-Assad oo in muddo xukumayay kooxaha mucaaradka ah ee waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha aan laga aqbali karaynin in waddan waliba uu geeyo ciidamo kuwaasi oo wax danihi ayna ugu jirin waddanka Turkiga waxa ay ku baaqeen madaxweynuhu in uu ka baaqsado tallaabooyinka degdega ah ee uu qaadayo isla markaana uuna dadkiisa u hungoobin ama uu gelin god aan laga soo bixi karaynin waddanka Turkiga ayaa sheegay kooxaha mucaaradka ah in waqtigan uu sii galayo god mugdi sida hadalku u dhigeen sababta ugu weynna waxa ay tahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo dunida inteeda kale furfurnaanshiyo iyo tacaamul u sameynayo taas ayay diidayeen kooxaha mucaaradka sargaal lagu magacaabo Yemi oo hoggaamiyo koox mucaarad isla markaana ku sugan waddanka Mareykanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ku fashilmay hoggaaminta waddankiisa isla markaana ay hadda muhiim tahay in asiga oo bad qaba waddankan uu turayo uu iscasilo sababta ugu weyn ayuu waxa ku sheegay in waddanka hadda uu sii galay xaalad adag oo loo baahan yahay in laga baaqsado madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayuu ku eedeeyay dhowr jeer oo hore in uu sameeyo howlgallo aan dan ah wax danihi ugu jirin waddanka taasi oo dhacday isla markaana khasaaro xoogan uu ka soo gaaray ciidamada waddanka Turkiga inta badan dowladda Turkiga ayaa waxa ay taageertaa dowladaha taagta daran iyada oo ka caawiso dhinaca ciidamada howlgallada iyo sidoo kale tasiinaadka ciidamada la siiyo kooxaha mucaaradka ayaa qudhooda waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin cunsuriyiin aan ogoleyn in waddanka Turkigu uu sameeyo cilaaqaad dibadda ah iyo isdhexgal furfurnaanshiyo ku dhisan waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu jawaab kulul siiyey
waddanka Mareykanka kadib hadal ka soo yaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waddanka Saudi Arabia waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wararka ka soo yaray ee aan la dhayalsa karin ay yihiin kuwa markaasi ayna ka aamusi karaynin oo ay ka jawaabayaan. Waxay sheegay waddanka Saudi Arabia in uu yahay waddan isku filan isla markaana iminka aan u baahnayn in gargaar iyo caawinaad wax la mid ah la siiyo. Waddanka Saudi Arabia ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyay in uu dhaqaalihiisa hoos u sii dhacayo. Dhinaca kalena amarro culus ayaa lagu soo rogay shaqaalaha aqalka cad ee Mareykanka. Shaqaalaha aqalka cad ee Mareykanka ayaa lagu amray inay xirtaan qalabka sanka iyo afka lagu duubto ee maaskarada loo yaqaano marka ay soo galayaan qaybta loo yaqaano West Wing. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii labo ka mid ah saraakiisha aqalka cad laga helay caabuqa ama bushiga coronavirus. Sargaalka u sarreeya shaqaalaha aqalka cad ayaa sheegay inay qasab tahay in shaqaalaha ay afka duubtaan xilli waliba marka laga reebo marka ay fadhiyaan kuraasta ay ku shaqaynayaan. Amarkan ayaa ka dambeeyay kadib markii mid ka mid ah kaaliyaasha madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence iyo sargaal aad ugu dhow madaxweynaha cudurka laga helay, Mr. Trump, ayaa sheegay in xeerkan cusub loo baahnaa. Saddex xubnood oo ka mid ah guddiga xakamaynta corona ayaa iskarantiilay muddo 2 toddobaad ah kadib markii la macaamileen shaqsiyaad laga helay cudurkaas. Waxaa dadka iskarantiilay ka mid ah Antonio Fauci oo isagu noqday wejiga dagaalka ay Mareykanku kula jiraan coronavirus. Mr. Trump ayaa sheegay in lacaga badan loo qoondeyn doono si sare loogu qaado baaritaanada gobada kala duwan ee dalka Mareykanka. Dowladda ayaa lacago gaaraya 11 milyan u qoondeysay gobolada si loo gaaro bartilmaameedka baaritaanada cudurka. Saraakiisha sare ee aqalka cad ayaa si waliba oo ay u soo xaadiraan waxa ay mari doonaan sharcigan. Waxaa sidoo kale saraakiisha sare ee aqalka cad ee sida maalinlaha ah u mamnuucaya madaxweynaha Mareykanka ayaa iminka si joogto ah looga helayaa cudurkan ama looga baarayaa. Dhanka kale, tirada guud ee COVID-19 ugu dhintay Mareykanka ayaa iminka gaartay 8,397 qof. 24 saacadood ugu dambeeyay waxaa Mareykanka cudurkan ugu geeriyooday 830 qof. Guud ahaan tirada ugu dhintay cudurkan dalka Mareykanka ayaa gaareysa ugu yaraan 1,347,000 qofooda. Mareykanka ayuu si weyn u saameeyey, waxaana wadamada qaar ee uu saameeyey cudurkan iminka aad moodaa inay ka soo kabsanayaan marka laga reebo Mareykanka. Jeenaha oo ah cudurkan halkii uu ka soo askumay ayaa qudhiisa sheegay in hadda uu ka bogsanayo isla markaana hadda xal rasmi ay u helayaan. Waa madaxweynaha Madagascar Andrea ayaa jawaab adag siiyey dadka eedeynaya daawadheeraadkiisa aan la ansixin ee uu sheegay in corona uu fiican yahay. Daawadan oo qaar ka mid ah madaxda Afrika ay dalbadeen ma aha weli mid la ansixiyey. Isbuucii la soo dhaafay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka digtay in dadku ay isticmaalaan daawadheeraadkaasi. Afrika waxay xaq u leedahay in ay daawo hesho taas oo si sax ah loo tijaabiyey xitaa haddii ay tahay daawo dhaqameed, ayay tiri hay'adda. Midowga Afrika AU ayaa sidoo kale codsaday in la tuso xogta caafimaad ee badqabka iyo wax ku oolnimada daawadan. Si kastaba, daawadan loo garanayo COVID Organics waxaa loo diray dhowr dal oo Afrika ah. Nigeria waa dalka ugu dambeeyay ee qaatay. Madaxweynaha dalka Madagascar oo la hadlay warbaahinta France 24 ayaa waxa uu sheegay in dhaleecaynta daawadan ay muujinayso isla weynankaanka wadamada reer galbeedku. Haddii Madagascar aysan ahaan lahayn dal helay daawada uu soo saari lahaa dal reer galbeed ah, shakigan miyay muujin lahaayeen uma malaynaya, ayuu yiri. Balse weli ma jirto xog dib u eegis ah oo si hordhac ah loogu sameeyey daawadaasi lagu magacaabo COVID Organic. Waxaa daawada lagu tijaabiyey ilaa iyo 20 qof muddo isbuuc gudahood ah, sida uu BBC-da u sheegay mid ka mid ah kaaliyaasha madaxweynaha. Kulan ay yeesheen ilaa iyo 7 khubaro oo ku takhasusay daawo dhireedka Afrika waxay isku raaceen in tijaabo lagu sameeyo daawo kasta, sida ay barteeda Twitter-ka ku gelisay hay'adda u qaabilsan qaaradda Afrika.
khubarada qaar waxa ay ka digeen in cabitaankan uu sababo in dadka qaar ay u maleeyaan in ay ka badbaadayaan fayraska ayna isku soo bandhigaan. Si kastaba gudaha waddanka Nigeria, si kastaba guddiga Nigeria u qaabilsan la tacaalida cudur coronavirus waxay sheegeen in madaxweyne Muhammadu Buhari uu fasaxay isticmaalka daawo dheeraadkan isla markaana ay gaarsiin doonaan waddanka oo idin leh. Ikhtiyaarayay waa inaga inta barnaamijkii xogta caalamku alaabaad kugu soo gudbino wararka ugu waaweyn dunida iyo xogaha iminka taagan. Haddii aad nagu cusubta channelka subscribe saaro nabaadi.